aynu ku bilownay maanta barqadii qaraxaya ka dhacay saldhigga degmada xamarweyne ee gobolka banaadir, waxaana wararku ay sheegayaan in qaraxaasi uu ka dhashay jaakad watay qof doonayay marka hore inuu isqarxiyo, hase ahaatee jaakaddaasi ku tuuray bannaanka saldhigga degmada xamarweyne. Dhaawacyo ayaa ka dhashay, waxaana ka mid a dadka ku dhaawacmay taliyaha saldhigga sida wararku ay sheegayaan, iyo qof dumar ah oo goobtaasi shaah ku iibinaysay. Qof goob jooga ah ayaa la hadlay redio kulmiye uga sheekeeyey siday wax u dhaceen, waxaana jiray warar soo baxayay markii hore oo baraha bulshada lagu qoray uu sheegayay in la qabtay qofkii bamkaas ama jaakaddaasi tuuray. Hase ahaatee qofkan goobjoogaha ayaad maqli doontaan waxa uu sharaxayaa qofka jaakadda tuuray in la qabtay iyo inuu baxsaday labadaba. maasha allah ilaahay waa naga badbaadiyey annagoo afar qofood uu ninka naga hor yimi inuu qarax sitana markaa arkay ayaan dhahay shirow ka leex ninka qaraxu sitaa markuu ina dhaafana qaraxa dhulkuu noo dhigay waana sii carariya asiga hadda ilaahay waxna ma gaarsiin meeshana meel cidlaa bay isaga qaraxay ninka ma cararay ama waa la qabtay wuu cararay wuuna fakaday anaa kuu sheegay waxaa la sheegay in nin lasoo qabtay laakiin ma aha ninkii ninka lasoo qabtay waa nin maskiina waana u sheegnay ciidamada ninka ma aha ninkan waana u sheegnay annagaa taagnin goobjoog ahayn waana u caddaynay dib ayaan ka caddaysanay inay dhahayn marka maxaa khasaaro ka dhashay wax khasaara hadda oo dhashay ma jiro oo hadda ilaahay wuxuu ugu ogyahay annagoo laba hortaagninba ninka inaan qabanaan rabna miinuu furay hadduu furay waa ka cararnaba dariiquuna noo dhiga baasha taliyaha saldhigga ahaa birta agtiisa ugu tagtay asoo anoo dhahaya miinuu dhigay ka carar bay qaraxday baasha intaasaan ogahay miino xabadkay ugu xiray calooshiisu ka furay wuxuu ku wataa xabadku ku wata maya maya ilah wana nin dola aniga iyo gabarshaagado waa ka fakan wax kaloola dhaawacma maarag taliyihii dhulka yaa la arkay kolley wax yarbaa gaaraasin waa la qaaday. codkaas aad maqlaysaan waa qof ka mid a dadkii goobjoog u ahaa goobta qaraxa saaka uu ka dhacay degmada xamarweyne ee gobolka banaadir. markaan haddii aan eegno wararka hirshabeelle, maamulka hirshabeelle ayaa qiray in al-shabaab ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka shabeellada dhexe, halka kuwo kalena ay go-doomiyeen. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray. gudoomiyaha maamulka gobolka shabeellaha dhexe axmed meyre makaraan ayaa sheegay in al-shabaab ay caqabad ku yihiin dadka degan deegaano ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ee al-shabaab ay ku soo rogayeen amaro kala duwan gaydleyda ganacsiga keena magaalooyin ka tirsan gobolkan shabeellaha dhexe, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay howlgal wadajir ah oo looga saarayo al-shabaab deegaano ka tirsan gobolkan shabeellaha dhexe xilli uu tilmaamay in haatan deegaano ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe ay al-shabaab soo gaareen deegaanadaasi oo hore ciidamada dowladda ay ugu sugneen. deegaamadii la joogay oo gobolka shabeellaha waxaaba yaraatay hadda maanta ay shabaab dowladda ay joogtay hore u joogtay ay dib ugu soo noqota ma jiraan meelo kamid ah oo iska amnigooda fiicnaaya nimankaa isa jooga way jireen ay hadda ayaga ay yimideen ma ahan laakiin deegaanada ciidanka markaa ku sugnaayeen laakiin deegaano oo maaratay nimankaas ka madax bannaanay ahaayeen dowladduna ay maaratay iyadu markaas ay kontarooli jirtay laakiin qorshaha maaratay ciidamada iyo wasaaradda ayaa maaratay qorsheheeda ayaga kulli qorshe ku maqan qaabkii maaratay meeshaas looga saari lahaa nimankaas adagu. dhinaca kale gudoomiyaha maamulka gobolka shabeellaha dhexe axmed meyre makaraan ayaa sheegay in horumarka gobolka shabeellaha dhexe gaar ahaan degmada Jowhar oo xarun ah gobolka shabeellaha dhexe ay caqabad ku yihiin dagaalamayaasha al-shabaab inta badanna agabyadii horumarka looga sameyn lahaa magaalada Jowhar ay ka imaanayeen Muqdisho ayay hor istaagsan yihiin dagaalamayaasha al-shabaab. annaga gobol ahaan waxaa ujeedaa gobolka inuu hadda jidka xamar iyo balca dhexdiisa nimankii nabadiidka ay ku dhibaateen dadka mar waxaa iska xiray biyo baxa xerto dhinaca bari iyo dhinacaanba magaalada dhan waxay noqotay go-doonay noqotay waxyaabahaasoo dhan magaaladana horumaradeeda marka waxaa asal u ah in la helo horta in amni la helo guud oo lagu shaqeyn karo loogana shaqeyn karo sidii dhaqaale lagu heli lahay iyo sidii horumarka naftiisa lagu samey lahay waa horumarada lagu sameyha waxaa laga keenaa magaaladan waa magaalo dhoogoy waxaa laga keenaa xamara laga keenaa dee maanta la yidhahdo waddaa la dhisa
wadada aad dhisaysay inaad ka keento carada xamar ay kaa jirtaa. Xamar waxaa kaga sokeeya nimankii nabadiidka ahay. Wax kastoo adiga isku day imaagtid inaad heshid horta wadan nabad ah oo kusoo gaarsiin karto meesha aad u baahnayd, inaad haddana heshid sistemkii dhaqaalihii loo sameeyahay amniga aad ku sameyn lahayd. Haddii nimankii cadowga ahay ay kuu dhow yihiin oo dadkii cadowga ay dhibaatay hayaan, dadkii adigana bareeshar kaleento ma saari kartid, oo sidii ayaga nimankaa naxariislaabayaasha oo kaleento ma naqan kariyo maamulka. Marka culaysyadaas ayaa horumarada dhan caqabad ku ah. Warkan ka soo yeeray gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa wuxuu imaanayaa xilli dagaalamayaasha Al-Shabaab amaro ay ku soo rogeen gaadiidka ganacsiga keenaa qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe inaysan gaarin deegaanada ay ganacsiga kaga keenaan magaalada Muqdisho, taasoo ay hakad geliyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daar, Raadiyo Kulmiye Jowhar. Jamciyadda qurmaha ka dhexaysa ayaa cunaqabateyn ku soo rogtay qaar ka mid ah hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab. Wariyaheenna Xamse Jaamac Xuseen ha inoo faahfaahiyo warkan. Dowladda Mareykanka ayaa mar kale ku celisay inay Soomaaliya la garab taagan yihiin hiil iyo hoo ku saabsan sidii nabadda ay u soo celin lahayd isla markaasina uga adkaan lahayd Al-Shabaab. Kusimaha wakiilka Mareykanka ee qaramada midoobay Richard Miles, dowladda Mareykanku wali waxay diiradda saaraysaa xakamaynta awoodda Al-Shabaab ay ku fulin karaan weerarada ka dhanka raydka, waxayna diyaar u tahay in wada shaqeyn la sameyso dowlad goboleedyada sidii loo hirgelin lahaa qaraarka cunuqabateynta Soomaaliya ee tirsigiisu ahaa 1,100 ayuu yidhi Mr. Miles, isagoo hadalkiisa sii wata ayaa uu magacaabay xubnaha cusub ee lagu daray liiska cunaqabateynta Mareykanka. Annagoo taas ka duulayna waxaan ku faanaynaa inaan maanta caddeyno inaan annaga iyo dowladda Soomaaliya si wada jir ah u magacowno saddex hogaamiye oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu daray liiska cunaqabateynta, kuwaasi oo magacyadooda la kareeraahdo ayaa lagu yidhi Abibakar Cali Aadan, Macalin Ayman Mahad Karatay. Talaabada cunaqabateynta ah waxay ku tarjumaysaa in beesha caalamku ay la xisaabtamayso dadkii wiiqaya nabadda Soomaaliya, amniga iyo xasiloonida, ayuu yidhi danjiraha Mareykanka ee qaramada midoobay. Arrintan ayaa ka dhigan in saddexda sarkaal ee Al-Shabaab ka tirsan in lagu curyaaminayo dhaqaalaha dhaqdhaqaaqa iyo in gacanta lagu dhigo kolka la arko. Dhowr jeer ayaa sidana oo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab cunaqabateyn la saaray, halka qaybo kale lagu dilay howlgallo si qarsoodi ah loo fuliyay. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Abukar Cismaan Dube ayaa sheegay in ay fashiliyeen isku day FGMB oo la damacsanaa in lagu rido dowladda Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abukar Dube oo ka qayb galay barnaamij gaar ah ayaa soo hadal qaaday barnaamijkii Jimcihii la soo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cismaan Dube ayaa sheegay in 19kii bishan oo ku beegnaa Jimcihii hore magaalada Muqdisho uu ka dhacay isku day Afganbi. Wasiirka ayaa tilmaamay in ciidamada ay ka hortageen Afganbi military oo lagu sameeyay dowladnimada Soomaaliya, kadib markii uu sheegay inay ka hortageen ciidamo la keenay meel u dhow villa Soomaaliya, kuwaas oo sheegay in dalka aysan ka jirin dowlad. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu hadalkiisa ku daray in ficilada noocaas oo kale aysan jirin dowlad aqbali karta, isaga oona eeda dusha uga tuuray dadkii soo diray ciidamadaas oo uusan magac dhabin. 19kii Febraayo waxaa dhacay isku day FGMB, inta ciidamo la soo kaxaysto albaabka geydka madaxtooyada la yimaado, shir jaraa'id lagu qabto, la yidhaahdo anaa ka dowlada halkan, cidda soo abaabishay ee wafkeeda ku hadlayay ee aqliga keentay ayaa ka mas'uul. Qof aqbali lahaa iyo dowlad aqbali lahayd shalayna waa sheeg. State House-ka Nairobi, aad maqlaysaan Soomaa? State House-ka Nairobi ee uu degan yahay madaxweyne Uhuru Kenyatta, haddaad intaada fartignika la tagto tiraahdo madaxweynena ma jiro, madaxweyne kuxigeenna ma jiro, baarlamaanna ma jiro, sanadna ma jiro, aniga haysta dalka. Ciidamada sugista amniga and law enforcement waxay ku khasban yihiin inay sugaan amniga iyo kala dambeynta, inay u sheegaan dadku waxay ku hurdaan amniga dowladda ay sugayso, waxay ku hurdaan booliskood, waxay ku hurdaan ciidamada habeen iyo maalin taagan ee ilaalinaya amnigood, waxay ku hurdaan wiilasha maalin walba. Waxaan tagay jidka xamar iyo afkooyi oo ahaa haywaygii ugu weynaa ee dhulka Soomaaliyeed laga sameeyo historiga taariikhda oo hadda inoo dhammaanaya. Ciidamada booliska ee guutada xarima cad maalin kasta waxbaa lagu yaalaa, laakiin waxay uga dhaqaaqi la'yihiin dhismaha dalkooda.
مشرحين تأيا مركلة لحي لواتن كبشن فيبروري أو كوبيغن جمعها سو السعداء وحي كل واقين بنا بحلو قسو هرجيدو مدحوينها الصومالية محمد عبد الله فرماجو كاس أو صدح إيتوان مالين كهر وقت يسو كدعي هالك مشرحين تأي شاقين إن بنا بحقو كدعي جمعة أيا أهتالد الدرجير كدهسون أو أهقوبتي مالين هر اللي قدي دي إينا كو قبتان بنا بحي كان كهريي وكيلكا قرمدا مدوبي يوفدو هوغامينينا وحا ايمانتا غارين مغالدا كسمايو اي حرونتا غوبالكا جبادا هوسي سيدا وركانو نوغو سودري وريهن عبد المجيد عباس آدن مدحوينها مامولك جوبالان احمد محمد اسلام احمد مدوبي ايا هاتن مدحتو يدا دولود غوبالاتك جوبالان وحا اوكولان لنا عيبادان تابانا يولللي هاي حبناك سعدا بيش عالمك او هوغامينا يو وكيلكا قرمدا مدوبي اوغابلسان ارمها سوماليا امباساتور جيميس اسوان كولانكا ايا لفيلا يا ان لوغا هلو ارمها اسغب غبسيقا اي دوروشوينكا دالكا يو حالد دا مركاسي ارمها دوروشوينكا وحانا سيدو كلا كولانكا لفيلا يا ان لوغا هلو ارمها عاكيران اي كتاغن ديغانا دا دولود غوبالاتك جوبالان غارا هان غوبالكا جدو او مدوينكي وغودن بيا حالد سو اي نقطه مده كليا اي هورتاغن ارمها دورشوينكا دالكا اي خيلغان جوبلان اي كغا تبانيسو دولدا سوماليا وحيابها كلي اي مانتا لا فيلايو ان كولنكان سي ادغا لوغا هادلو او خيلغان مدختويدا دولد غوبليدكا جوبلان كاسوقدو وها كاميدا قودوبدا لا اسكو ماري لا يحي اي قبسو مده شركا يادونا مالين كهور اي جوبلان سو سارتي ka qaybgalka shirkaasi shuruudo badan oo ay hor dhigtay dawladda Soomaaliya wakiilka guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa kulanka waxa ku weelinaya xubno kale oo ka socda beesha caalamka iyo safiiro ka kala socda dalalka caalamka waxana inta badan kulankooda ay maanta markaasii la qaadanayaan Axmed Madobe uu noqonayaa mid looga hadlayo sidii looga gudbi lahaa khilaafka xilligan ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka maalmihii ugu dambeeyay waxa markaa xaaladda doorashadu ay noqotay mid akiran iyadoona xilligan dawlad goboleed yada Jubaland iyo Puntland ay ka hor imaadeen ka qaybgalka shirkaasi oo ay xilligan ku xiran shuruudo badan oo gaaraya ilaa iyo 5 shuruudood waxana Jubaland ka qaybgalka shirkaasi ay ku macneysay in marka hore garowshiyo laga bixiyo arrimaha ka dhacay magaalada Muqdisho 19kii bishan aynu ku gudujirno kulamada ay beesha caalamka xilligan la qaadanayso dawlad goboleedyada Jubaland iyo Puntland ayaa waxa ay yihiin kuwa marka xal loogu raadinayo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka Cabdul Majid Abbas fantastic KNN Kismaayo saraakiisha dalka Liibiya ayaa go'doomiyay guri qaab xabsi ah loogu heystay tahriibyal ka soo jeeda Soomaaliya iyo wadamo kale oo Afrikaan ah magaalada lagu go'doomiyay waxa ay dhacday koonfur bari dalka Liibiya waxaana adeegsada badanaa kuwa dadka tahriibya waxaana halkaasii laga soo daayay 156 ruux oo tahriibyal Soomaali ay ku jireen xafiiska amniga ee magaalada Kafra ayaa sheegay in howlgalkaasi uu dhacay xadii kadib markii qof ka mid ah dadkii tahriibyasha ee la heystay ay u suurto gashay in uu halkaasii ka baxsado lana xiriiro laamaha amniga Liibiya waxaana warbixintii uu siiyay ay ahayd in xabsiga guriga oo kala ah lagu heystay dad Soomaali ah si weyn loogu dhibaateeyay iyaga iyo kuwa kale oo ka soo jeeda Afrika xafiiska amniga magaalada Kafra ayaa bayaan laga soo saaray lagu sheegay in lagu soo xiray howlgalka 6 qof oo dadka tahriibiya waxaana loo gudbiyay laamaha baaritaanka ee Liibiya dadka la soo badbaadiyay waxa ku jiray 15 haween ah iyo 5 caruur ah dadka la soo badbaadiyay oo mar dambe la geeyay meel ay ku nagaadaan ayaa waxa ay badankood ka soo jeedaan Soomaaliya, Eritrea iyo Sudan iminkana gobolka NFD macallimiinta maam iskuulada ku yaala magaalada Mandera ayaa gabi ahaanba isaga baxay magaaladaasi kadib markii weerar kala kulmeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Wariyaha Maslaxa Bukar Haaji ayaa warkan Nairobi nooga soo diray. Deegaanka ka tirsan ismaamulka Mandera ee Waqooyi Bari Kenya ayaa laga soo sheegay in saameyn xoogan ay ku yeelatay macallimiin yar soo wajahday ardayda halkaasii wax ku barata. Iyadoona horaan arintan digniin ku aadan ay u soo saareen hoggaanka sare ee ismaamulka Mandera taasi oo ku socotay wasaaradda waxbarashada dawladda dhexe ee Kenya waxa horay gudoomiyaha ismaamulka Mandera Ali Roba uu sheegay in ay jiraan 57 iskuul oo dugsiyo sare ah iyo waliba 295 iskuul oo dugsiyo hoose dhexa oo deegaankaasi ku yaala oo ay gabi ahaanba guddiga macallimiinta dalka Kenya oo hoostaga wasaaradda waxbarashada Kenya
ay kala baxeen macallimiintii halkaas ku sugnaa oo deegaankan u dhalan, isla markaana taasi ay keentay in tiro macallimiin ah oo la eg 1849 gebi ahaanba ay isaga huleelaan deegaanada ismaamulka Mandera, iyadoo ay soo hareen macallimiin aad u tiro yar oo aan ku filneyn in ay buuxiyaan baahiyaha waxbarasho ee ay qabaan ardayda reer Mandela. Diinta ayaa waxaa walaac xoogan ay ka muujinayaan imtixaano ku soo fool leh carruurtooda iyo macallimiin yarida ka jirta deegaanadooda, iyagoona ugu baaqay dowladda Kenya in xaaladdan ay wax ka qabato, iyadoo la fahansan yahay inta badan macallimiintii halkaas ku sugnaa inay uga tageen deegaanka weeraradii halkaasi Al-Shabaab dhowr jeer oo hore ay ka geysteen, iyo cabsida la xiriirta in koox ka tirsan Al-Shabaab ay weli ku sugan yihiin deegaano ka tirsan ismaamulka Mandera. Guddoomiyaha ismaamulkaas ayaa ku celceliyay in ammaanka ay qasab tahay in wax laga qabto, ciidamadana ay sii xoojiyaan tallaabooyinka ammaanka ay ku xaqiijinayaan si waxbarashada iyo adeegyada kale ee bulshada muhiimka u ah caadi ay ugu soo laabato. Maslaxa Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi. Markana aan eegno wararka gobolka Mudug, koox xubeysan ayaa nin ganacsada ahaa ku dilay gurigiisa oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Wariyaheena Liban Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray. Raggani hubeysan ayaa maanta gurigiisa ku dhex dilay ganacsada lagu magacaabi jiray Bidaarkaasi oo degnaa xaafadda Hormar ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan halka loo yaqaano Buule Bacley. Waxaana la sheegayaa in dilkiisa uu salka ku hayo arrimo la xiriira Anooyin qabiil. Kooxaha dilka geystay ayaa la sheegayaa in islamarkiiba goobta ay ka baxsadeen, waxaana dadka deegaanka soo wajahday cabsi aad u xoogan maadaama aysan filaynin dilkaasi. Dilka kadib ayaa goobta waxaa gaaray ciidamo ka tirsan laamaha ammaanka, kuwaasoo bilaabay howlgallo ay ku baaday goobyahan kooxihii ka dambeeyay dilkaasi, inkastoo aysan ku guuleysan inay gacanta ay ku soo dhigaan. Ninka la dilay oo deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanka Tawfiiq ee gobolka Mudug ayaa la tilmaamayaa in wiil uu dhalay uu horey u dilay nin ka soo jeeda koonfurta magaalada Gaalkacyo lagu magacaabi jiray Turacade. Waxaana isla maleeshiyaadkaasi hubeysan ay maanta dileen isagoo ku sugnaa gurigiisa. Deegaanada miyiga gobolka Mudug ayaa waxaa ku soo laalaabtay dilalka ku salaysan Anooyin qabiil, kuwaasoo u dhexeeya maleeshiyaad ka kala soo jeeda maamulada Galmudug ee Puntland.